maamulka magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa laga daahfuray kulanka fahamsiinta bulshada fulinta mashruucyada kala duwan ee lagu dhisayo wadada dheer ee xiriirisa Galkacyo iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada. Inta uu socday kulanka, waxaa goobjoog ka ahaa maamulka magaalada Galkacyo, kan xaafadaha, odayaal, waxgarad, aqoonyahano, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee magaalada Galkacyo. Duqa magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa sheegay in mashruucyo dhowr ah oo ka socday Galkacyo ay u burbureen isku tashi la'aan, balse looga baahan yahay inay sameeyaan iskaashi dhinac walba leh si loo soo celiyo bilicda magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug. Ujeedka treeninkan wuxuu yahay wadada isku xirta airportka Oshako iyo magaalada oo la socotaan hawsheedii meel fiican inay marayso, in bulshada lala wadaago mashruuca halkaa ka socda ee dowladda Galmudug ay waddo, Midowga Yurubna uu fanka bixinayo, xaggee yaa iskale wadadan yaa looga shaqeynaya. Lahaanshiyaha wadadaas markii sidaa la leeyahay, ujeedku wuxuu yahay bulshadeenna Soomaaliyeed inta badan waxaa culays ku haya ee su'aalo badan la iska weydiiya dadka kala duwanaa haday rabaan, laakiin waxyaalaha danta guud ciddii ilaashan lahayd oo ka fakiri lahayd baa lala yahay. Mashruuc un baa lagu qaadan waana laga dhaqaaqaya markii shaqadii la qabto, dib cid u ilaashanaysa, dayac tiraysa, gacanta ku haynaysa, ka fikiraysa ma jirto. Qof walba intaan gurigiisa ka fikiraya waa naashnaashaya, waa toosinaya meeshii jabtu kabaya xaggu ka hagaajinaya, yaa wadadan u xirsaaran waardiinaya ilaashanaya. Wadadu inteenaan hantideenna wey waa gurigeenna aan ka soo toosayno, waa inaan wada ilaashanno, gacanta ku wada hayno, kula xisaabtano qofka caqabad ku keena. Runtii waxaad dareemaysaan mashaariic badan oo laga fuliyey deegaankan inay si dayacan ay magaalada ugu dhex yaalaan waa la socotaan, oo qaybo ka mid a laga yaabo meelo loogu talagalay suuqyo indaahyo dadkii ka cararay jajabeen cid ilaashanaysa cid isweydiinaysa la arag, kuwa lamida dad barayfada gacantayna ku hayaan. Waxaana macnaheedu waxa weeye bulshadii iska lahayd waxaan u ilaashan lahayd baa meesha ka maqan. Ujeedka treeninkan usala ku haya waxay tahay in la isdareensiiyo lahaashiyaha mashruuca ka socda wadada isku xirta airportka Oshako iyo magaalada. Treeninkan ma ahaan doono, waa isdaba jooga raatraat u ahaan doonaa. Sagal siman warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.